maalmihii ugu dambeeyay waxa shir uga soconayay xarunta banka dhexe ee Soomaaliland mas'uuliyiin ka socda dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya sidoo kale Soomaaliland kaas oo ku qotomay sicir-bararka ka jira degmada xuduudda dhacda ee tan kuwa jaale oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii labada dal iyo sidoo kale qiimo dhex ku yimid lacagta birta ee Itoobiya oo sidoo kale saameyn ku yeeshay ganacsigii ka jiray degmada xuduudda dhacda ee Wajale iyo sidoo kale lacagta sida sharci darrada uga kala gudubta labada dal ee dhanka xuduudda sidii loo ilaalin lahaa dabagal iyo sidoo kale la dagaalan xoogana loogu sameyn lahaa sicir-bararka saameyn ku yeeshay ganacsatadii degmada Wajale waxaana ugu dambeyntii shirkaasi maanta lagu soo gunaanaday xarunta banka dhexe ee degmada Tog Wajale ee gobolka Gabeley halkaas oo goobta ku hayd mas'uuliyiinka socda banka dhexe uu hoggaaminayay Cabdiraxmaan Sheikh Xasan Ismaaciil Musaabaqo gudoomiye ku xigeenka banka dhexe ee Soomaaliland oo weynaynaya gudoomiyaha ururka sarifleyaasha ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin kale oo ay hoggaaminayso waxaan ka mid ah hadaladoodii sidan waxaan maanta halkan u wada taaganahay in aan aclaamino TV-ga ama aan ka sheegno qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyay kadib markii aan soo dhameysanay safar aan ku gaarnay dawladdeena Soomaaliland oo 4 maalmood noo soo socday waxaan rabnaa in aan halkan uga sheegno bulshadeena labada dhinacba qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyay labada dhinacba in qodobadaas waxaan rajaynaynaa insha Allah haddu Ilaahay yiraahdo sida aan ku rajaynahay inay inoogu taabagalaan oo inoogu dhaqan galaan haddu Ilaahay yiraahdo waxaan inoo sheego qodobada uu isagu inoo iclaamiyo haddu Ilaahay yiraahdo aan sida ay wasiirku xigeenku u sheegtay marwo aan muddo 14 ayaa wafdigu naga joogay waxaanaanu isla eegnay oo dhinacyo badan aanu iska taagnay duruufaha dhaqaale iyo maaliyadeed oo kusoo kordhay degmada Wajale oo hawlbeliw ah hadday noqoto dhaqaalaha Soomaaliland iyo dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba wadahadal ku salaysnaa isafkarad walaalnimo iyo daacad ayaa kadib aanu kasoo saarnay qodobo shana waanu jecel lahayn laga wada shaqeeyo maamulka degmada ee labada dhanbaana ay hareeraha iska taagaan aanaanu aragno in si dhaqso ah u fulo qodobadan idin sheegi doono dhammaantood waa qodobo aan isla qaadanay aanaanu u aragnay in danta dhaqaale ee guud ahaan labada dal ay ku jirto gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Soomaalilandba iyadoo aan uga mahadcelinayno oo aanu rajaynaynaa inaan ku guuldareysano inaanu si fiican u soo dhaweynay waftiga aan idin akhriyo qodobada kasoo koobay mabaadiida guud ee iskaashiga dhaqaale dhaqan dhaqaale nabadgelyo labada dhanka dhexeeya waxaanu si gaar ah isula qaadanay hadaan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya kow qodobka koobaad waxa weeye in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Tog Wajale in si dhaqso ah lambar laba in si dhaqso ah wax looga qabto sicir bararka uu keenay sarif bararka ku yimid lacagta birta ah qodobka saddexaad isna waxa weeye in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo lacageed ee labada dhinac qodobka afraad in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shaqsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarifka ee degmada Tog Wajale qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxa weeye waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka shaqayn doonta deganaanshiyaha adkeynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga lacagaha iyo maaliyadda ee labada dhan aad iyo aad bay umahadsantihiin kubaddu maanta dhankiina taalaa haddii aad tihiin maamulkii labada daamood degmada Wajale aad iyo aad baad umahadsantihiin wada shaqayn wanaagsan iyo guul baan dhammaan labada dal iyo labada deegaan baan u rajaynaynaa inagoo intaa kusoo gabagabaynayna wafdiguna ay safar dheer oo shalay maantaaba soo galeen mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhanka kalena waxa goobjoog ku ahaa kulankan si aada loogu lafaguray la dagaalanka sicir-bararka maamulka labada magaalo ee Tog Wajale ee dhinacyada ganacsiga iyo maaliyadda iyo laamaha ammaanka Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argisa.